عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودايالكو سو دو وادا قيسي ورحمة چانل صحابتين عصب سو دو وادا صحابتك سو رسينا دياد باد محسن تين قودان ادول بسو بوغطو چانل قيسي ورحمة والاليال دياد باردين كم هاد علينينا لنتي وعنو وناك سمر كندا ودايال وبرنامج كيني ويلكم تو كندا كندا كو سو دو واو قابكا اوغو سهلان وقت كوبن قده اداد كندا كو ايمان كرتين برنامج كمان توا فيري مهم وحان ربا دقيهين اينا دي فورتين اد سفي عن لسو عطين برنامج كان ان شاء الله تعالى سببتان اولي يهي پروغرام كامان تسو قادنا ايو وبروغرام كادت كوو قاد شبادن او حد تاگن بيشان ان كجر جيني واري إلا بيشا جون داد بدن ايا اللو باهن يهي پروغرام كان ومهم اناد بو حسين ان شاء الله تعالى لسو عد اقاها بي فور وقت اقاها قالي قيسي سفي عن لسو عد ان شاء الله تعالى وحانا رجينا يا پروغرام يدي ان دين سو بندقي پروغرام كان انو يهي ميت داد كبادن اقو قول leesan doonaan wa hadii aad marto jidka loogu talagalay aad qaado istibiya kasta oo laga rabo aad yar badu ma san tahdaba ila soo programku waa ke rural and northern migration pilot barnaamijkan wuxuu soo bilaabtay bisha December wuxuuna socon doonaa ilaa sanadkan ku jiro 2020ka ilaa dhamaadkiisa waliba waxa laga yaabaa inuu sanadka xiga ku sii gudbo waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran waa barnaamij oo qof walba ku guuleysan karo qof walba chance ayuu leeyahay fursad ayuu leeyahay inuu ku soo baxo ama inuu helo programkan waa programka ugu fursad badan in Canada lagu soo galo insha Allah ta'ala mar kale ila soo programkan soo shaqeynayo ayaa idin sheegay insha Allah ta'ala programkan marka aad rabtid inaad gasho Canada ayaad shaqo ka raadinaysaa waad buuxinaysaa waxaa lagu weydiinayaa information kaaga oo dhan aad gelinaysaa kadibna resume ayaa lagu weydiinayaa resume ayaa gelinaysaa waad direysaa kadib company ga aad u dirtay ama community ga aad u dirtay application kaaga ayaa ku soo jawaabayo insha Allah ta'ala qaabka loo buuxiyo application kana waa in tusi doona isla video gan ayaa soo raacin doona sababtoo ay tahay barnaamij hadda aad iyo aad lagu soo baxayo u yahay oo application kiisana high value bay tahay dadka si xawli ah u buuxinayaan waxaan rabaa inaan idinka gaarsiiyo aan waqti idinka luminin application kana qaabka loo buuxiyo hadda ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah ta'ala programkan waa program cusub Canada dadka ugu horeeyo programkan ku soo galo waxay soo dhaweyn doonaan sanadkan aan ku jiro 2020ka walaalayaal programkan waa program muhiim ah oo runtii aan isleeyahay dad badan way ka faa'iideysan doonaan waxaan idin soo gudbinayaa waxa la kala rabo iyo istabiida aad qaadi lahayd maantii waxaan idinka codsanayaa muuqaalka markaad daawatiin kadib inaad application-nada aad idin tusi doono aad wada buuxisiin aad u dirteen insha Allah ta'ala waqti badan gelinin marka ugu horeeyso xagga waxbarashada ugu yaraan waa inaad haysataa high school diploma ila jaamacad degree iyo wax ka sii sareeyo laakiin ugu yaraan waa inaad haysataa high school diploma or equivalent ama wax la mid ah luqadda waxaa laga rabaa inaad keentid reading waad arki doontaa chart ama website ka hadaad google gareyso language skill evaluation haddii aad google gareyso waad arki kartaa insha Allah waad helaysaa reading waxaa laga rabaa 5.0 waa inaad keentaa speaking 5.5 inaad keentid writing ama qoritaanka waa inaad keentaa 5.5 listening ama dhageysiga ama maqalka 5.5 waa inaad keentaa proof of funding lacag laga rabo inaad meel dhigto hal qof waa 8,000 laba qof waa 10,000 saddex qof waa 13,000 afar qof waa 16,000 ugu dambeyn Canada maanta waxaa programkan ku jiro 12 community ama community gaar ah 12 ayaa diyaar u ah inay dadka qaataan ama dadka Canada keenaan hadii lagu ogolaado ama community gaas ku dalbo inaad Canada imaadid waxaaga oo diyaar ah gurigaaga wax walba oo ku diyaar ah ayaad u imaaneysaa aad ka walwalaysid ma lahan mar hadii lagu ogolaado community gaas ayaa mas'uuliyadda qaadaayo ilaa gurigaaga cuntadaada iyo wax walba oo diyaar ah ayaad ku soo dageysaa insha Allah hadda waxaa laga rabaa inaad qaadid tallaabooyinka soo socdo haddaad rabtid inaad ku guuleysatid programka Rural and Northern Immigration Plot program inaad ku guuleysatid haddaad rabtid tallaabooyinka soo socda waa inaad raacdaa insha Allah ta'ala marka ugu horeeyso waa inaad heshaa IELTS IELTS report-ka waa inaad heshaa qaabka lagu helo hadda ayaad idin tusayaa insha Allah ta'ala ku soo dhawaada
IELTS test halkan ayaad ka buuxinaysaa website kooda waa kana kor ku qoran yahay website kana ayaad gelinaysaa page ka markuu ku soo baxo waa IELTS exam ama test aad isku diyaarinaysid waxaad dooranaysaa wadanka wadanka joogtid ayaa laga wada ma ahan wadankaada socotid ee wadankaada joogtid ama aad rabtid inaad ka soo baxdo Saudi Arabia ayaan qaadanayna continue ayaa dhahaysa kadib xilliga aad rabtid ama in date-ka aad rabtid inaad qaadatid January ayaan ku daaneyna town city magaalada rabta dalbaneysa oo aad maaragtay imtixaanka inaad ka qaadatid aad rabtid magaalada aad ka qaadanaysidna waa magaalada aad joogtid tusaale ahaan hadda Saudi aan qaadanay Jidda ayaan dhahayna general training ayaa taabanaysa module general ayaa dhahaysa kadib fine ayaa dhahaysa waxaa ku soo baxayo meelaha aad ka qaadan kartid imtixaamadan January 18 available waaye apply ayaa dhahaysa and I have read and agree continue application kana buuxinaysaa marka magacaaga emailkaaga wax walba inta ku qoran waad buuxinaysaa kadib continue ayaa dhahaysa murada buuxiso balawa buu gareysatay waad aadaysaa imtixaanka ayaa laga qaadayaa imtixaanka resultiga gacan ku heysanaysaa saha dhow adi provide gareyso marka lagu weydiiyo taasina waa muhiim insha allahu tacaala hadii video la aad fahmi waysid video ku cisho insha allah mar labaad daawo qaabkaas ayaa loo buuxiyaa ELTS stepka xiga waa inaad heshaa ma diyaarisaa ECA report kaasna insha allah qaabka loo diyaariyo hadda ayaan idin tusayaa insha allah ku soo dhawaada okay daawadayaal hadda qaabka ECA loo buuxiyo amma aad ku helay certificate online ayaan idin tusayaa website kan ayaad aadaysaa wes.org halkaasna ku qoran yahay marka aad website kan hadii aad hore account u heysato sign in ayaad dhahaysaa hadii aad cusub tahay get started in this case waan cusubnahay kadibna apply now kadib Canada US aad dooranaysaa Canada kadib optionka labaad ayaa dooranaysa ECA application for IRCC magacyadaada waxa laga rabo dhanaayaad inta ku buuxinaysa kadib create account ayaa dhahaysa kana saas ayaa loo buuxiyaa insha Allah taala hadii aan boobsiyo videoga tartiib ku cisho qaabkaas ku buuxi certificate kaas murkaad hesho gacantaada ku heysanaysa marka lagu soo weydiiyo evaluation waxa iskoorkaagu noqdo ayaad u soo gudbinaysaa insha Allah taala ugu dambeyn waxaad raadinaysaa company aad u shaqeyn lahayd ama shaqooyinka meesha aad ka buuxin lahayd taasina hadda ayaad intusayaa kambariyasha dadka qaato oo hadda application kooda la buuxin karo ku soo dhawaada daawadayaal qaabka loo buuxiyo ayaan idin tusayaa insha Allah taala website kan hadda aan ku jiro waa website ka government of canada information ku ku saabsan yahay oo dhanalkaan ayay ku qoran yihiin marka maadaama arabo si loo buuxiyo participating communities community-yasha ka qayb galay programkan ama dalbanaayo dadka inay imaadaan oo u shaqeeyaan gobolada laga dalbaday community-gana dhinacan oo midigtay ku qoran yihiin North Bay Ontario coming soon way soo diyaarinayaan wali diyaar ma ahan Sunbury Ontario sidoo kale diyaar ma ahan Sault Ste Marie Ontario waa kana waa diyaar website kooda raacaysa kadib application aad buuxinaysaa Thunder Bay Ontario sidoo kale waa diyaar application ka aad buuxinaysaa Brandon sidoo kale waa diyaar kuwa website kooda geeskan ku qoran yahay waa diyaar tusaale ahaan waxaan qaadanaynaa website kumba taabanaysa waa kana community-ga website kooda rural and northern immigration pilot program hoos aad degaysa welcome ayaa lagu yiri kadib application-ka buuxinaysa employer haddaad tahay employer aad taabanay balse in this case annaga waxaan u baahanahay applicant ayaan taabanayna
steps application-ka laga rabo ayaa inta ku qoran. Stepka koowaad shuruucda ku xiran marka ugu horeysa iska hubi inaad eligible tahay shaqada aad rabtid inay full time tahay iyo inay part time tahay. Labadaas step inaad qaadid kadib qoraalkan waxa inta ku qoran oo dhan wada akhrinaysa. Ready to apply ayaa taabanaysa. Information kan oo dhan aad buuxinaysaa inaduu diyaar ku yahay application aad buuxisay upload aad samayn karta. Haddii kalena waa buuxinaysaa magacyadaada iyo wax walba, kadib submit ayaa taabanaysaa. Application-kaaga in la helay iyo in kale waa lagu soo jawaabaa, email ayaa lagu soo dirayaa, balse haddii aad wax su'aal aad leedahay emailkan ayaa la xiriireysaa. Taasi waa intaas. Application qaabkaas loo buuxinayaa. Resumegaaga intaadan dirin shaqooyinka markaad buuxinaysid waa inaad resumegaagu noqdaa Canadian resume format, waa inaad ku bedeshaa Canadian resume format, taasina qaabkan ayaa lagu bedelayaa. Kusoo dhawaada walaalayaal, qaybtani waa very very important, muhiim waaye, sababtoo ah qofkan aad shaqadiisa aad buuxinaysa kuma yaqaano. Wuxuu laakiin kugu baran doonaa resumega, resume markaa qortid resume qofaad tahay ayay ka turjumaysaa. Hadday resumegaaga fiican yahay oo laga helo dadka ayagoo ku arkin ayay ku qaabilayaan, way dareemayaan inaad tahay qofkan qof ay u baahan yihiin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idin sheego waa inaad resumegaaga ku bedeshaa Canadian resume format. Canadian resume format marka ugu horeyso magac ayay ka bilaabataa, adreeska, telephone number iyo waddanka joogtid. Qaybta labaad waa summary of qualification. Qaybta waa qaybta aad ku qori doontid certificate haddaad leedahay, waxa oo diploma certificate, wax lagu siiyo oo shahaado ahaan ah, meesha aad isku gadi lahayd ama isku sharaxi lahayd qofka si fiican aad u sheegi lahayd qofka tahay, waa qaybtan. Qaybta xigta waa professional experience. Shaqo haddaad soo shaqeyso, dhinacan waxaad ku qoreysaa kambaniga aad u shaqeyso, dhinaca midigtana waxaad ku qoreysaa date, waqtiyaasha aad shaqeyn jirtay. Ugu dambeyn waa education, waxbarashadaada hoostan ayaa ku qoreysaa high school, jaamacad, waxay rabta ha ahaato. Aad iyo aad baad umahadsanti walaalayaal, barnaamijka waan ku adkeynayaa waa barnaamij muhiim ah, inaad si ugu dhaqsiya badan aad buuxisid, waayo dad badan ayaa buuxinayo application-kan, meel walba waa laga buuxinayaa, hab ugu badnaadaan dadka Filipiinka ah yaa laga buuxinin. Haddii ilaahay ku suurtageliyo barnaamijka lagu baxo, ku sahlo waa barnaamijkan. Fadlan si ugu dhaqsiya badan buuxi. Kambaniga waxay kaa codsadaan resume iyo cover letter soo dir haddii lagu yiraahdo, labadaba waa inaad dirtaa. Dadka badanaa ku guuleysto waa dadka istebyada raaco oo waxba ka tagin. Kambaniga markaad u dirto jawaaba ka sugeysaa. Jawaabta marka lagu soo celiyo recommendation ama warqad recommendation lagu soo diro, automatically markaasi waxaaga way ku dhammaanayaan, waad soo baxaysaa, kambanigaasaa la shaqaynaysaa, work permit-kaagaad lagu siinayaa, permanent resident kadib ayaa lagu siinayaa, Canada ku noolaatid, ka shaqaysatid, maaragta halkaasi noloshaada cusub ka bilaabtid. Waxaan idinku codsanayaa waqti badan hayaa laiska luminin, horey ka buuxiya insha allahu tacaala. Qof walba oo haysto high school diploma ama wax la mid ah iyo waxa kasii sareeya, haddaad rabtid pilot noqo, dakhtar noqo, lawyer, waxaad rabti ahaaw, mar haddii aad haysato high school diploma iyo wax ka sareeyo, barnaamijkan wuu kuu furan yahay. Ku soo dhawaaw Canada, welcome to Canada. Aad iyo aad baad umahadsantid, waxa su'aalo hadday jiraan kaman hoos noogu qora. Barnaamijka maanta intaasa kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad ku cusubta channelka qaysiyo raxma subscribe taago, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. السلام عليكم.